waxaan rabaa hal eray inaan idhaahdo oo ah qolada Puntland baa hadal ka soo yeedhiyeeray maalina weyn oo sheegay diyaarad aan iyaga fasax ka haysan inaan buu hodla fadhiisan karin buu hodla diyaarada imaan sagar oo fasax uma baahan xaqiiqdu waa sal buu hodla diyaarada imaanaysa iyo gaariga imaanaya midna gar oo fasax uma baahan shaqada isku leeyihiin Puntland reer buu hodlana maantay ogaadeen cidda xigta iyo cidda waxtar u ah iyo cidda isihiin maanta ogaaday wax gurmada Puntland ka yimid ma hayn way soo gurmanayn marka hana daayaan ralna ahaada cid kasta ama gaari ha noqdo ama diyaarad ha noqdo cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa gurmadka waanu soo dhaweynaynaa fasaxna meel kale looma baahno toos ku iman karo annagaa fasaxnay waxa weeye taana intaasan ka oranaya kollaybana maanta waxaa muuqata ninna baa la yidhi dhuuni buu kugu dhaadhacay ninna dhalasho kugu dhaadhacay geela lagu haysa ninna dhuuni ayuu kugu dhaadhacay marka maanta de somaliland dhalashi buu hollo ugu dhaadhac oo kuwa dhakhaatiirtaan ka fadhida waa wiilal reer hargeysaan wey waa reer hargeysa weligood qaar aan halayi soo dhaafma ku jira diyaarad aan fasax ka haysanin wasaaradda duulista hawada Puntland inaanay ku soo degi karin meesha la yiraahdo buu hollo haba yaraatee